waxgaradka iyo cuqaasha beesha Naalaya Axmed oo kulan ku yeeshay deegaanka Falaryare ayaa sheegay in kursiga tirsigiisu yahay 235 ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta beesha ka dhashay ee u taagan inay u tartamaan kursigaasi. Qaar ka mid a cuqaashii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: kursiga hadda dhegan oo kuraastii haddan kuraastan badlaan ugu soo horeeya 235 kursiga waxa iska leh Naalaya Axmed, wuxuu u yaalaa Naalaya Axmed, waxaa ka talinaya Naalaya Axmed cuqaashiisa waxgaradkiisa oo maanta halkan isugu yimid. Kursiga waxaa u sharaxan 5 nin oo Naalaya Axmed ah oo nin hadda ku fadhiyo, 4 bannaanka ka joogto, way u siman yihiin. Halka waxaa isugu yimi 7 baadhi ee Naalaya Axmed, soo sidaa maaha. Ta kalena waxaanu ogeysiinaynaa guddiga doorashooyinka heer Puntland iyo heer qaranba, waxaanu ogeysiinaynaa madaxweynaha Puntland cadaaladii kursigaa Naalaya Axmed madaxweyne Deni baanu ka sugaynaa, adaanu cadaaladii marti kaaga nahay. Madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jiro. Waxaanu u cadaynaynaa kursigaas ka dhexeeya beesha intaa leeg ee aanu tilmaanay ee deegaankaa leh inaanu ahayn kursi qof loo xidhi karo, inaanan marnaba yeelin kursigaa in qof loo xidho. Waxaanu doonaynaa kursigaa 5 musharax waa 5 nin oo Naalaya Axmed ah, 5 wixii caalafkoodu kala siiyo inay kala qaadaan. Qodobka labaad, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Puntland, guddiga doorashooyinka ee federaalka, guddiga doorashooyinka ee Puntland, waxaan leeyahay kursiga beesha Naalaya Axmed 5 nin baa haddeer la shaaciyey oo nin ku fadhiya iyo 4 nin oo musharaxiin oo kale, 5 nin. 10 kale hadday yimaadaan wuxuuba ha tartamin, hadday isu daysan kari waayaan kursigooda. Waxaanu raalli ka nahay inay tartamaan ninkii markaa nasiibkiisa calaf ku yeesha ama tartan ku hela inuu qaato. Waana isugu kaaya mid raggaasi 5 nin baa meesha u tartamaya, 5 waa niman imaadeena, waa Naalaya Axmed kursiga federaalka. Xaq waxaanu leenaa odayaashanahay inaanu xagga ka tagno, xagga qofka ka aamusaana waa shaydaan akhras. Intaa ku oranaysa inagu xagga ma kala jecelin, u kala eexan mayno, midna caay mayno, midna xumeyn mayno. Anigu ah Siciid Maxamuud Sire, waxaan halkan ka soo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kursiga 235 in si cadaalad ah loogu tartamo oo aan cid aan la gacan bidixayn, aan cid gaara loo xidhin, kursigaas inuu yahay kursi ka dhexeeya nation iyo ummad fara badan. Qaar ka mid a musharaxiinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay u taagan yihiin u tartamidda kursiga 235 oo ka mid ahaa 10 kursi ee guddiga doorashooyinka heer Puntland ay ku dhawaaqeen in dhowaan lagu qaban doono magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Anigoo ah Dr. Xuseen Ibraahim Ducaale Jabuuti, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay murashax u taagan kursiga tirsigiisu yahay 235, doorasha deegaankiisuna ay tahay magaalada Garoowe. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo, saan wax uga qabto, waxqabad wanaagsanna u muujiyo. Haddii la iga guuleystana, waxaan diyaar u ahay inaan hambalyeeyo, si dhow ula shaqeeyo murashax kasta oo kursiga ku guuleysta. Waxaan halkan isugu nimid maanta odayaashii iga horreeyay baa sheegay, waxaan taageerayaa odayaashii iga horreeyay. Anigu waxaan ahay musharax, waxaana jooga 3 musharax oo kale, waxaa naga maqan 2 musharax oo kaleeto. 5 musharax oo Naalaya Axmed baanu nahay. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.